وضع اكتمال تأسير الطاوة ما انت مالين يا ايغو كوبك وين عياريان ايا واحد انت على الوغره واسكا امسنه ما انت وحا لهي ويلك ولا فريسيو عيال يا ديو ما حن كدهي لا كيناي ايسو شيك فيليبين ما هاد فيلا لا كيناي با ويلك لو فريسيو وحبن با ايسو طيان نتيجه لا دخلو qabyaalada natiijada laga dhaxlay cunsurnimada waa tan aan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sabta qaliga waxaan rajaynayaa in ku caafimaad qabo maalintii inta muqaalka sanowada aku daawadoontaan goreeb soo dhawaada update kina saal socotay maanta afar muqaal dhacdooyinka waxa laga dabgay subscribe sir soo kor muqaalka laga garay waa maasatiin soo dhawaada waayaha sida muqaalka sar ku saaragteen maanta waxa miiska noo saaran arin cajiib oo xalay ta dhacday xulka qaranka Soomaaliya ceebti ugu weyneed ayaa u soo hoyatay waliba magaca Soomaalina ayaa tan saameynaysa wiilka yaraa laacibka ah ee sanadii hore noo soo qaaday kaabkii Soomaaliya ee under 17 years loo qabtay Afrika ama geeska Afrika laacibka ah la soo xulay xulka waweynka lagu soo daray ayaa waxa laga reebay ciyaar xal dhaxmareey Soomaaliya iyo xulka Nigeria wiilkii cunsuriga loo dhaqmay waa la reebay waxa la ma dheereysid qof kala booskiisa la galiyay wuxuu soo dhigay barti Instagram-ka uu ku leeyahay qoraal sida tan u qoray isagoo leh waxaan joojiyay gabi ahaanba inaa u ciyaaro xulkeega Soomaaliya maxaa dhacay markii laga reebay wiilkan laga tagay waxaa dhacday in saddex gool inaha lagu galiyo oo nagala badiyay macnaha yaani qof kasto laacib hadda xaqirno kii noo soo baxay dhiirigelin weyno de meel ma gaarin ya ciyaariyahan xasaasi ma laa ayaa hore wuxuu u sheegay in hadda xafiid uusan dheeli doonin isla markaasna la xaqiri doono waa kana la daawada muuqaalka hal sano ka hor waay Soomaali ma jecel qof ciyaariyahan maragta oo mar walba sanad walba oo magaciis kor u sii qaaday ma jecel hadda hal waxaan soo qaadanaa oo waxay tahay Cabdixaafid Cabdixaafid wuxuu ahaa ciyaartoy maragta qaranka wax badan u soo sameeyay ana mar waxaan ku dhahay Cabdixaafid national team kan hadirtan aad bixiso 180 ciyaariso waa ciyaarta waxaa furmaa dhahay in badan oo adiga ahaan nafsad ahaan mustaqbalka familkaaga dhan in aad gacanta ku qaban kartid oo dibad koox xirka qaadato ciyaartu fiican tahay oo wanaagsan laakiin magacaaga waxaa la isku dayaa in la damiyo hoos loo dhigo waan arki doontaa yaani runtis wiilka hadalku shawa soo baxday war ninka maxaa lagu haystaa waa wiil laaciba waa wiil Soomaali u soo qaaday Ilaahay ka soo ku ciyaarayna la socday dadaalkooda laakiin dadaalkiisa u badnaay u soo qaaday anda sumtiyaska guuligaad xulka Soomaali ka maqaaday wiilkaana u soo qaaday maxaa loo xaqiraya wiilkiin nijaaba ku rideen xalna waa la bidii oo Soomaali laga bidii weerar aan ta jirto u jeedin xulka qaranka dhan waxa ka riyeen qabiil qof kasto online dheer ah oo qabiil ka soo jeedo uu dheeri kara ay shirkada ka dhigay laakiin caalamkaasi qabiil ka rabta haw lugtaada meel gaarsiinayso marka waxaan aaminsan Soomaali inta ku jirto reer Hebel reer Hebel reer Hebel inta ku jirto isla markaasina masaakiinta wiilkan uu ka mid yahay lagu tutumanayo waxaan hubaa inay sameel gaarin waxa u jeeday dad la wiilkan markii hore oo tuniyo ahaa waxba nagama gelin anaga nagama dhalan oo wiilkan Soomaaliyeed tuniyo hadduu yahay tuni Soomaali maaha miya oo wiilkan dhul Soomaali kuma dhalan miya ma ku soo barbaarin miya luqadda uu ku hadlo jeenes miya horta inta lagu jiro oo qabyaaladaas lagu jiro oo isnaceybkaas lagu jiro oo qofkii dadaalana qabiil ugu reebayo mid calool weyn oo banoon garaneyna qabiil ahaan loo soo xulayo wallahi ina sameer gaarin listi waxaan hayaa ceebti ugu weyn hadaa furayaa weesin waxa ka mid ah dad inta taabto baleerada qaar xilwaan soo xishteen leeyahay war xilwaanu maxaa kubad cagta ka galay xilwaan iyo kubad cagta maxaa soo keenay ma sheegi kartin sidee horumar u gaarina marka waa kaad xafiidna maad xaqiri qof i daawanayo oo yaa jawaab kara ma jiraa xafiid sababta loo fadhiisiyay lagaaga tagay xulka loo cancel gareeyay isagoo xuso saarta qoraalkan isagoo leh waxaan joojiyo inaan u ciyaaro Soomaaliya okay isaga tala siina marka Soomaali tala iyo yeli meese Soomaali talada siina qabyaalad daaya wana dhaafayaan isaga ka fariin u reeba niyo fariinta ku reeba waxa ay tahay waxa maqlay kooxayir waa kulow aad Soomaali damir hambatin hadii Yurub aad aadidna oo aad sharcigooda heshid oo laacib noqotid wadan kale oo caan iska metel Faransa oo kale iyo Belgium iyo England iyo meelahaas iska metel sababta taas ku leeyna waxa ay tahay niyo xul ma jiro xul waxaa jiro qabiil qabyaalad iyo kii mataqaan dheer la safaayo laakiin ma jiro xul qofkii lugtiisa isku soo saaro talenti leh la safaayo ma jiro marka barada waxa ku leeyahay Soomaali damaha u dheelin hana ku soo noqon hore u soco meelaha iska tumo xal maxaa dhacay marka saddex gool xal inaan la gidi kubad xumo fool xumo baas ma jirto ilaan waa dad qabyaalad isku soo xulay dadka markay talented yihiin oo la soo aruriyo meel gaari kara laakiin qof lagu keenay Hebel Hebel ka waan laan dheere meel ma gaari karaan
Soomaaliya marka talaad siina kubada cagta shaqadeena ma han afara kala baxay waxa la daawteen Soomaalidu ugu bandow ka falcelinayso dhaqanka xun ee cusurnimada daafid lagu sameeyo bilow ilaa dhamaad ila daawad muqaalada adina sii aragtay daafid sidii loo laqmay foosh xun fikirka qayb ka maatay inuu wadaag Soomaaliya san ma naga daacade Soomaali Maxamed ee masaana naga daacade sid caadiga ah warkii aan idin ka dhaxgelin okay sid caadiga ah waxa jirto ciyaaro okay ciyaaraha 2026 ka koobka adduunka okay ee la qabani rabo ya ayay wadankeena okay wadan isku sheeg wadan ma dhig karaye okay buu isku diyaarinayay yaani reeb reeb koodi okay ciyaaraha is reeb reebka dabcan ha isku diyaari muhiim maalmaha dhan wala maxay inta aanu ku mashquulsanahay falastiin kuwan waan daawa oga laakiin de inaan ka soo hadlo maadaama walaalaheen ay dhibaateysan yihiin ciyaaro iyo qosol qosol iyo farxad farxad waxba ka soo dhinba sida maadaama tacsiidiin taalo okay ani qof damqata ahay soo waxa garteen maan laakiin blues macnaa cidan taageeran mar walba dhulka lala jara okay waa laga badiya marka waa iska aamusnaa laakiin hadda waxa aamusnaanta iga soo bixiyay okay wiilka maskiinka ahaa ee laacibka ahaa ee soomaalida ugu shadnaa inta ciyaarto ay ciyaarto soomaali banooni tuurta wiilka ugu laacibsan waxa waa cabdixafiide waayo jimca koombaale qamiis kalahaad kun sagaal boqol siro sirogi okay guul idinkuugu dambeysay buu waxa weeye idin dhadhamiye macaanteeda waxaan ku dhahay etoobiyaankii waa u jeedan sida u soo galay okay oo maxaan ku dhahay ay soo sheeg oo soo suudaan oo soo garaacay oo waxa ogeeyay inuu Uganda soo garaacay ya oo waxa ogeeyay guul idinkugu dambeysay de waqtiyadaas buu idinkeen ha idinkeen maxamed wad ku jisaarteen waxa leedihiin ma la raadto u jeednay ciyaarii oo maxaan ku dhahay Algeria ay ka dhacayeen ya waxa dhahdeen waxa lagu reebay da'da ya iyagoo kuma ka waaweyn ciyaarayaan ayaa waxa dhahdeen da'da lagu reebay waa iska aamusne maanta waxa la leeyahay wiilki waa la fariisiyo ciyaal yar yar oo maxaan ku dhahay laga keenay ee isoo sheeg ee Filipiin ma ahayd Finland laga keenay baa wiilki loo fariisiyo hadda ciyaar waa weyn xitaa lama ciyaaro just waa isbalansi caalko hadda laba saac kadib bay soo galeysaa waa idin soo dibin doona laakiin maxaa soo tabiya ciil baabi haye war wiilka maxaa taas ugu galeysaan wiilka maxaa saas ugu galeysaan balaay idinku dhacda iyo baasaan la arag weligiina haddaad doontaanaa soo badinine wiilka maxaa saas ugu galeysaan yacni maadaama uuna qabiil seeraha intuu garaacdo dhahayo ciyaarta waa ciyaaraya hadduuna ka soo jeedin qalaas miya laacibtinimadiisa idinma muuqato ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaaya cabdixafiid oo waxa weye dibadaha intuu aado amase kala soo balansado okay oo waxa weye ciyaaro oo casri ciyaaro caalamka iska ciyaar oo maxaan ku dhahay idin tuso waxaad tihiin balaa idinku dhacday iyo baasaan leh walaalayaal musuqmaasuq iska dhaafa musuqmaasuq iska dhaafa wiilkaas waa laacib waa wada ognahay ummado dhan ba og soomaali wiilka ugu laacibsan waaye okay qabiilka ku takooraysa wiilka iska daay wuu jabiyar yahay lagu lahaa waraa intuu ka jabiyar yahay wiilku waa wiil maal walaa tuu waxaa loo reebay cashan wuu weyn yahay maantana wuu jabiyar yahay loo reebay meeqa jabiyara ciyaarto taalka xunig waa laacib jareerti waa weyna jabiyaraanta wax ku reebaysaan suudaan muu kasoo badin lahaa waraa ilaahay ka baqa ilaahay taa ka baqdaan wiilka soo celiya ciyaartii ugu horreysay waxa weye saaxiibtinimo aan dheelno xulkeenna iyo xulka Niger oo ah xul aad iyo aad boolo asagana oo damiin ah asaan noogu baashaalooyo waxa weye ciyaarta laba eber maraysaa waxay socotaa soddon daqiiqo waxaan dhammaynay socotaa laba eber waaye waxa weye kooxdan xulkana u jeedin walaalyaal Soomaaliya ciyaarta ninka fiirsanaya waa fiirsaday waxa waaye laba nin oo boon isu dhiibto malahan bruno meel ay geeyaan malahan difaaca Niger waa ujeedin mataqaanaa sida boon usoo dhisayaan annaga difaacini buurtirigeenana bruno markay qabsadaan ku dhahay waxaan saar wayaa pressure aan saar wayaa maxaa waxa waaye macnaha aad iyo aad pressure ku sameynooya sida ujeedin waxa waaye difaacini bruno meel uu geeyo bruno ma dhisi karo wuu iska soo bixinaa mataqaanaa nimankaan dhaxday iyo ruuxan ku dhahay adiga waxa waaye ilmo yar oo bruno la baraa camal nimankan oo la dheelooyin mataqaanaa waxaan ku dhahay bruun sina u baashaalayaan wallahi bilaa waa caloosha ku reyso waxa waaye wax kalena maa walaalyaal waa dadkan qurbaha laga soo aruurinayo oo naadiyo u inaan dheelayno training badan maalin walba aan sameyno guryaha iska jiifo oo division 2 iyo division 3 meel iska dheelo filan afar ciyaartooda ka baxday mataqaanaa oo saddex laba ka mid ah garoonkaas ku jiraan wallahi oo bilaa tanaa inaysan division seri A ma seri B ma seri C ay bidji ka yinataa wadankan aan joogo marka qabiila meesha ku geey boortada aan ujeedin division 3 mis division 2 isuduna uu joogaa xitaa titulaara maahan wallahi bilaatale binji uu fadhiyaa markuu rabo almitada wuu tagaa markuu rabo notaga najuu allah cunugan cunug oo waxwaaye hataa maaha boortiin active maahan
معناها بورتيريغا او قتلت او حواي حمر ورياقي هيك يا مغلاها ور على شينا ولاي كعبس ور على شينا ولاي كعبس كودي سبورتس ولاي كعبس حرير كبت حق صومالي ولاي كعبس ور عيارتودان دوجو جوبتو انا قبضن ور انا عيارتودان دوجو تان كل صومه حتى هالقبيله طالع حر لكن عيارتودان دوجو جوبتو نو جيم ماشي سبحان الله او اسبوني تقانو او حوق له او ترين له او اوردس حيلكم والله بلا عيارته مال في السكر حلوش كورس واسكت واسكت تاجين حتى نجر كان يا بومبو وعدين مو حاله ديليس المبومبا لا او بلا لا سوق خبز مال ديليس مسحول صومال دال ديليس الى كل شيء افكان كسر على ياكو والله بلا انا بكم شيء وروح ان كح ما كح الجيريا انا سويس عير عير سرب كان ديلينا وغاندا اساس سويس بوتسوانا موسمبيك غوري كو حاس خلكاس اي سو شيغاي خلكان حتى او جيدين او نيجر لايف والله بلا خلكان بوله بوله نيجر الله كو نيجري ما نيجر حول يرو وحوا ودن يرو فخري اه بوني ساتا وحوا او خلود كلا اسكم عليك هي اصلا نو باشاوي لا بيبر مريسا حتى حي كنت ما له لحسب ايبل سدد ابر اجا وين كو دبات سبحان الله الله لا ما سد قف خلكا يا اهاد قف ديلها اهاد معلنها اهاد اني وان قفنا دين بدو شخص انا قفنا ان اتاغين قفنا ان اي اسو جيدين horta halkan marka kooda waxa kala hadlaya saaxiibkay Osman Mukaja iyo walaalkay Xaafid oo dhamaantoodba aan xulka tooniga asoomitalin saaxiib shalay waxa ahayd ciyaartoy qaran maanta waxa tii ciyaartoy qaran qof maanta indhihi kara ciyaartoy qaran ma tii ma jirto maanta hadda janiska weydeen seeyarka ama qaranka waaweyna oo idinka naftirkiina xataa CV inii aan la amniyadiin ay ku degi lahayd او قوانين وح كستورته وقدر الهي ما انت وح انا قدر الهي اين مدعان وايو اديو ربو ميل بهدنا علف اذن كلهاين ان وقتي اهين انا كما فرحسن انا ما انت قرنك لان فريبو ادنك هدنا مرو كجو لستيو قد ميل لان فريبو والله واجعل انا فصول موقتان صوبتو حتى هديني ديلم واي ارنمي اني اهان الله وبري كمالي مركي قرن ووين وكالو صوبه مركز أبوسكي نهلي لها لكن سمي أي نقل نيد إن نصع صافيات هنا نيد جبنين إنا هرؤ سعطان إسخدايا سوما لدينا هل مد أقدقي هل كم إذا أقدقي وحوي وقف لنا يراء ومستقبل وقرن كيسا جعل هيسكو ديني إنا قرن كيسا نقسيسا تدك وحبون بوننا أو وحي وحوين كتلقايو إذن كان وحي ليه لا وحوار دعين وأرقتان إن وحكا ستسيقوا دعين ميشا كغار فراك فالا إما كاتل نيرتان وحلي يساحب معان وروس عنا كي يبقوا المركز دا سومالي أنا وقتي إيض إستعلانيسو هو إيض إسكرب إستاقيسو ورحافد ويريا واسح ويريا حاف لكن سي لأن يرى كي يرير باقر النواوين ومقع علي وكوب كوب كأنو ديلنا كقالسن ديليا بعديليا ووقتي سلسيني هادي ذي مرك حارف دي عثمان إني هلا وقتي وذي هادي واحد دي ذي مجرد لكن إنا قوم بعد دي ذي إنا يا كل دي مرك إلا إنا قال الله هاي هاي صنع إنا قاعد كل دي جنة قف إنا قاعد نكمل ظهور مرك عاري ما يا الله نتيجة ده لقى ده حلو قبيالة ده نتيجة ده لقى ده حلو عنصر نمضة واتنا أنا وحن كقصتي قول هاي مرشالة يا عبد اللطيف مركي أنكوا حلو كقرنك صوماليا ما فهم منو مرك ده ترينيل الو غراعي اداب صبر ابلودي من الحمد لله ادهانو ددكن كال شوم كو خير هبينك وا كو تورتان ما الميتيان ما با منو مركا ادينك ادين تالا والله ادينك هي ادين تالا اني ميد اي تالا ما خلينا وخي لغا بلا ايتوبيانا اهاني باي باي عاو خلكي قرنك سومالي وا لغا بديي بادسك لغا بديي كما خومي لكن عاو وح بدن ayaan rabaa inaan sheego hadaan ka careesiyo ii dulqaado waxaan qareemahay ani hadaan ka careesiyo ii dulqaado Soomaalinimada haday kugu weentahayna fiidiyogan like ta sar asxaab badan gaarsi aragtidaadan komatiga noogu reeb xulka qaranka Soomaaliya waa ciyaaray caawa ani horta xulkeyga waa jeclahay markasta hormarkiisa iyo
نتيجة كست أو كانوا قول يقول دره هرت مالة يقطع عيان هرت مجرته لكن أنا يعني بين إسكو شيءين أنا يعني بين إسكو شيءين حل صوماليا ما أنت أنا رجك سوينه حتى رجك المها طلع المها سي طلع حتى رجك مسوي كران حل كان قرنك عاو آن داوضي عاو وحبضنا كداوضي حل كقرنك صوماليا صوماليا سيدي وعياري سو أدون كان ما أنت واهور مري ورلوقي ذا عيالك حافظ اللوقي ذا كو عيارة حتى أم عياران ما أنت حل كان قرنك صوماليا سيدي وعياري إي سيدي أو قدام بيو أدون كان أولهور مري وأوغاوا إيوخان إنكرتا أني ودن بربرسونان هايستا الميتا في عن عيارتو إذن ما هايستان وإيوخان إنكرتا لكن Somalia markasta waxa dib u dhigaayo waxay tahay niyad jabka ciyaartoydeena loo geesto maanta xidigaha caawa la safay xidigeeni ugu fiicnaa ee Soomaaliya ka ciyaaray keeday fadhiyeen farxaan xidig markoo soo galay ciyaarta sidoo isku bedeshay saddex fursad oo ku cunay wuxuu isku dayay inuu dhaqaaq sameeyo wuxuu isku dayay inuu cadaadi saaro yaa laga hormariyay ilmaha banaanka laga keenay ilmaha baasaboorka ku ciyaarayo ayaa markasta laga daray laga hormariya wiilasheeni u soo dhididay wadanka Soomaaliya dadka baasaboorka ku ciyaarayo ayaa laga daray laga sarmariya caa wax wanaagsanahay ayaa laga sarmariya farxaan laabtinimadiis waa naqaanaanay markoo bedelka ku soo galay saameentiisu waa aragnay keenay la dhigay ilmahan banaanka laga keenay ayaa lagu soo bilaabay maxay tareen maxay soo kordhiyeen iko banaanka ku ciyaaray oo maanta Yurub ay ka imaadeen wadamada horumarsan ay ka imaadeen la dhahay maxay sameeyeen ma ii sheegi kartiin war Soomaaliya sida u ciyaareyso war horyaalka saddexaad ee hatta Zerbida ee saddexaad Premier League ee Spain iyo Italian hatta looguma ciyaaro team goal lagu leeyahay oo sagaal iyo toban iyo kooda maanta toban ka mid ah inay erada saftaan hal nin ee weerar u soo dirsadaan maxay tahay war haddii laga badinayo xataa nafta la khuuraa war naadi Beirut magaceeda xataa ma kasay wadanka caaw la ciyaareen caaw koor xataa magaceeda ma maqlin ani naadiga hadaa xataa isdhiin laheen Morocco iyo timo waaweyn ka badiseen hadaa isdhiin laheen xataa kusto waa isqancin laheen mid kale ee anaga dib inoo dhigeyso waxay tahay wiilasheena niyadjabka iyo kalsooni darada lagu ridaay ayaa keenay xulkeena markasta inuu yahay xul aan daqiiqi karin caawa waxaa ku dhawaaqay inuu xulkiisa dambe uusan u ciyaari doonin farx ninkii eena Cabdi Xaafid waa la waday kalsooni la geliyay niyadda loo geliyay inuu qaranka u ciyaari doono matali doono laakiin markii la geeyay meesha duuma ayaa loo soo aasaasay taas oo ah dhaawac waay inta iska dhacay inta iska baxay laakiin wuxuu cadeeyay in xulka laga saaray wax dhaawac iyo wax mamarsiyoodna oo asiga aanan loo geysan karin maanta Cabdi Xaafid waa naqaana laacibtinimadiisa maanta aniga intaan akhli soo lahaa oo kubadda cagta Soomaali aan daawanayay oo maanta qaran markaa eego markii laacib eego nin ka xirfad wanaagsan Cabdi Xaafid ma ku arkinaani Soomaaliya sanadii ugu dambeeyay 10kii sano ugu dambeeyay xataa aan dhaho maanta ilmi banaanka ka imaada laga hormariyay ayaa booskiisii loogu qaaday ninkii maanta indhihii la wada eegay tooshka kaliya aan fiirsaneyno ee Soomaaliya ka baxay aan daawaneyno aan sugeyno garoonka muxuu ka qaban doonaa 17 jirada waa aragna wuxuu ka soo qabtay maanta qarankii ayaan sugeynay iyo waxyaalaha uu u qaban karo Cabdi Xaafid waa la soo cunay Soomaaliya hadii aad tahay igu nac mis igu jeclaw isoo jaf mis isoo amaan aday kuu taalaa Soomaaliya ma soo dhaba Soomaaliya intay ku jirtabo afaarahaaneeti kan ka bixi kan saar niyadjabka ciyaartooda loo geysanayo war fiir ciyaartoygu waa la waday niyadda loo dhisay waa waday war haddaa xataa reebaysid ciyaartoyga wadanka ha ka wadin niyadda ha u dhisin meeshiisa ku dhaaf intaad waday ayaad meeshii geysay ayaad haddana ka saartay
وحنا جوان كجاري إن أو حلك قرن كصوماليا أصلا أصفين دونين مركلة هذا نيجبوا تنو كلا أياب إيش لقى خذابه مركا أنا جو حنا دلعي وحيت هاي إسكو حرناش ما هاي سنة جودي حق كرسورة ما هاي سنة دت سي حق أصو حلاي يرتويدن ما هاي سنة باصبور إلا عق أيا كشقيس صوماليا ما أنت عيارتويدن أنت أو ألمين تكو جرت أنت عن حراس لنيدلو إسه ما أنت نما كان إلما باصبور ضو تأيا لجهر مري محس نوسو كرديين محس نوسو كرديين مركا عاوة حلك قرنك صوماليا قول درادو كرد عضي ومد إيه أخلمان محايالي ومد أعنى قعمي أنا كوكا ينساني صوماليا نمسو دباء صوماليا إنا يرجكا صوغشو واقي حالة تيغي ومسو نقنا مسو نقنا يسو واقي حالة تيغي مسو الله بنايو أنا رجدي صوماليا عاوة إيغا صوت نماتي محايالي هدي ويلشيني عرعرتي فرحان لفديسيني او عبد حافظ قرنكي لغا ساري او المياري رو او بنانكا سالغا كان الولايا او وحبكو خوانينين قرنكي لغا دور بضايو دالان يردي ماانتا قرب استاقا انسا مينين او ودن كاني اسو هالقمي او ماانتا انتا ديقو اسو شوائين لبه دلايو بنانكا ادلالو استاجينايو صومالي وحبكا ما سو سعضو صومالي وحبكا ما سو سعضو قرن اتكو فاني كرتيدن مهاي ستيد مركا صومال نمال عنا قبضان فيديو غان صومال نمال لاكت أصار هادي عاد إليه سيدن فوصي صومال محا أصوى جفتي لاكت هذا لانو خو وح عنكو هاي هباي راتي مجرتو عاو أنا ماشي لايقصرو ديق ماله وبالله توفيق.